نيورو أما سير رسمي أه جمهورية نيورو هرانا لوغو يقاني بليسنتي آيسلان وا ودن جزيرة أه أو كيالا آغا أوشيانيا إي برتماها بدا باسيفيكا ديريس كيدا أغدو وا جزيرة دا بانبا إي كاترسان ودن كيسنا جزيرة دا أه إي لوغو مقعابا جمهورية دا كريباتي لبدا جزيرة دوت إي نيورو إي بانبا وحي يسود جيران قياس نسدح بقول كيلومتر أردن كباريا نيورو وا دل كسدحادة وغير أدونك مركة لغر ريبو فيتيكان سيتي إي مونوكو taaso ka dhigaysa jamhuuriyadda ugu yar iyo sidoo kale jasiiradda ugu yar ee qaran u taagan dadkeeda qiyaastii waa 12,512 ruux sidaas darteed waa tan labaad ee ugu dadka yar adduunka waxa ay ku soo xigtaa Vatican City oo iyada ah tan ugu dadka yar caalamka jasiiradan waxaa degay dadka yimid Micronesia qiyaastii muddo 1000 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise (alayhi salaam) sida ay taariikhdu xusto boqortooyadii Jarmalka ayaa gumaysi ku qabsatay qarnigii 19aad ee miilaadiga. Dagaalkii koobaad ee adduunka kadib, Nyuru waxa ay noqotay maxmiyad ay si wada jir ah u maamulaan dowladaha kala ah Australia, New Zealand iyo boqortooyada Ingiriiska. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Nyuru waxa qabsaday ciidamada Jabaanka. Markii uu dagaalka dhamaaday, jasiiradu waxa ay wakiil ku yeelatay Ururka Qaramada Midoobay. Jasiiradda Jamhuuriyadda ah ee Nyuru waxa ay xurnimadeedii qaadatay sanadkii 1986-kii. Sanadkii xigay ee 1986-kiina waxa ay xubin buuxda ka noqotay ururka bulshada Pacifica. Jasiiradda Nyuru waxa ay ku fadhisaa dhul cabirkiisu uu yahay 21 kilometer laba jibaaran oo ku yaala koonfur galbeed bartamaha badweynta Pacifica. Haddii aan isbarbardhig samayno, jidka dheer ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye masaafo ahaan waxa uu gaarayaa 30 kilometer oo dhir ah. sidaas darteed jasiiradan waxa ay ka yartahay inta ay Muqdisho iyo Afgooye isu jiraan. Nyuru waxa ay ahayd mid ka mid ah saddexda jasiiradood ee ugu badan xagga macdanta fosforiska marka loo eego jasiiradaha dhaca badweynta Pacifica. Jasiiradaha kale ee soo weheliya waa Panama oo Kiribati ka tirsan iyo Makateya. Dalkan yar ee jasiirada ah siyaasad ahaan waxa uu ka tirsan yahay ururada iyo hay'adaha kale ah Qaramada Midoobay, Ururka Barwaaqo Sooranka iyo Bangiga Horumarinta Aasiya. Waa jamhuuriyad nidaamka baarlamaaniga ahi ay ku shaqeyso dowladdu. Madaxweynaha ayaa labadaba ah madaxa qaranka iyo madaxa xukuumadda, waxayna ku xiran tahay kalsoonida baarlamaanka si uu u sii ahaado madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa isku ah madaxa qaranka iyo madaxa xukuumadda. Aan si kale u dhahno, madaxweynuhu wuxuu isku yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa soo doorta oo uu ku yimaadaa codka iyo kalsoonida xubnaha baarlamaanka. Xubnaha baarlamaanka dalka tiradoodu waa 19 xubnood oo keliya, waxaana la soo doortaa 3 sanaba mar. Baarlamaanka ayaa soo dooranaya madaxweynaha, waxayna ka soo dhex dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka ee 19 xubnood ah. Kadib waxa uu madaxweynuhu soo magacaabayaa gole wasiiro oo ka kooban 5 ilaa 6 xubnood. Nyuru ma lahan qaab dhismeed rasmi ah oo xisbiyada siyaasadda ah. Musharixiintu waxa ay caadi ahaan u taagan yihiin shakhsiyaad iskood u madax bannaan. 15 ka mid ah 19 xubnood ee baarlamaanka hadda jira waa kuwa madax bannaan oo aan ka tirsanayn urur siyaasadeed, xisbi iyo isbahaysi midna. Qof kasta oo raba in uu siyaasadda ka shaqeeyo iskiisii ayuu isu soo sharaxayaa, dadka ayuu hor imaanayaa, wuxuu ka gadayaa aragtidiisa siyaasadeed iyo ahdaafta uu ku shaqeynayo. Kii lagu qanco waa la dooranayaa, sidaas ayuuna baarlamaanka uga mid noqonayaa ama golaha wasiirada oo uu madaxweynuhu magacaabayo. Inkastoo aanay rasmi ahayn, haddana waxaa jira 4 xisbi siyaasadeed oo ay siyaasiyiinta qaarkood ku midaysan yihiin. 4taasi xisbi ee aan rasmiga ahayn waxay kala yihiin Democratic Party, Nyuru Fast, iyo The Centre Party. Si kastaba ha ahaatee, xulafaysiga dowladda dhexdeeda waxa uu inta badan ku dhisan yahay xiriir reernimo ama tolnimo oo aan ahayn mid xisbinimo. Kasoo bilow sanadkii 1992 ilaa 1999, waxay lahaayeen nidaam dowlad hoose oo uu maamulo gole deegaan oo ka kooban 9 xubnood oo keliya. Waxaa xilligaasi loo yaqaanay golaha jasiiradda Nyuru. Wixii ka dambeeyay sanadkii 1999-kii ayay samaysteen nidaam dowlad qaran ah oo leh madaxweyne, gole shacab, gole fulin ama xukuumad iyo gole garsoor. Tirakoobkii ugu dambeeyay ee la sameeyay July 2020-kii, bulshada ku dhaqan jamhuuriyaddan yar waxaa lagu sheegay 12,512 qof. Dabcan, ma dhamma xitaa tira ahaan dadka degan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadku isir ahaan 58% waa Nyuruyan, 26% waa Pacific Islander, 8% waa Yurubiyan, 8% waa dad asal ahaan Chinese ah. Luuqadaha rasmiga ah ee Nyuru waa Nyuruyan
iyo af ingiriis Niuean waa luqad gaar ah oo Micronesia ah waa af guri ay ku hadlaan 196 iyo 6 qoomiyadaha Niueaniska Ingiriisku si weyn baa looga hadlaa waana luqadda dawladda iyo ganacsiga ku dhawaad 900 waxay rumaysan yihiin Kristaanka inta kale ee soo hartay waa shaqaale ajnabi ah oo dalka u tagay in ay ka shaqeeyaan qodida macdanta fosfaatka kuwaas oo aqoonyin kala duwan rumaysan xagga warbaahinta ma jiraan wax wargeysi ah oo si maalinle ah loo daabaco oo Niueo ka soo baxa inkasta oo uu jiro wargeys 27 mar la daabaco kaasoo lagu magacaabo wargeyska Mwenenko waxa jira telefishin ay dawladdu leedahay oo la yiraahdo Niueo Television oo loo soo gaabiyo NTV haddaba ma aha telefishin xarun gaar ah leh oo dalka ka dhisan barnaamijyo inta ay duubaan ay ka sii daayaan TV ga New Zealand iyo kan Australia sidoo kale waxa jirta idaacad ay dawladdu leedahay oo aan ganacsi ahayn oo la yiraahdo Radio Niueo iyaduna ma aha idaacad xarun ku leh jasiiradda kaliya barnaamijyadeeda ayaa la sameeyaa waxana laga sii daayaa Radio Australia iyo BBC da maalinta ay u dabaal degaan madaxbanaanidooda waa maalinta 31 ee bisha January laakiin waxa jirta maalin dhaqan ahaan ay maamusaan oo ay dabaal degiyo iyo ciyaaro ku weyneeyaan waa maalinta 26 ee bisha October maalintaas waxay u dabaal degaan markii ay ka soo kabsadeen waxyeelooyinkii labadii dagaal ee adduunka iyo faafitaanka hargabkii safmarka ahaa ee dunida ka dilaacay sanadkii 1920-kii muusig soo jireen ah heeso iyo ciyaaro dhaqameed ayaa maalintaas si weyn ugu maamusaan dhanka waxbarashada dalkan yar waxa uu leeyahay 3 dugsi hoose dhexe ah 2 dugsi sare iyo 1 jaamacad sanadkii 1987-dii intii aan la dhisin xarunta jaamacadda ee University of South Pacific ardayda jasiiradda waxa ay waxbarasho heer jaamacadeed ah ku qaadan jireen nidaamka fogaan barashada ama intii ay u suurtageli karto waxay u dhoofi jireen si ay wax u soo bartaan dadka inta qoraal akhriska ku wanaagsan waa 96% yaani 400% oo kaliya ayaan wax qori karin waxna akhrin karin xagga caafimaadka sanadkii 2020-kii hay'adda UNICEF waxa ay soo bandhigtay daraasad muujinaysa in dalkan yar uu yahay kan ugu horeeya xagga dhimashada caruurta marka laga hadlayo wadamada jasiiradaha ah heerka dhimashada caruurta ayaa lagu sheegay 2.9% marka la qiyaaso celceliska miisaanka jirka Niueanisku waa dadka ugu miisaanka culus adduunka ragga 97% waa kuwa burburan haweenkuna 93% waa kuwa cayilan ama burburan cayilka dartiisii dad badan ayaa la tacaalaya cudurada ku dhaca wadnaha iyo kelyaha sanadkii 2012-kii heerka cayilka jasiiradan waxa uu ahaa 71.7% isku darka ragga iyo dumarka cayilka marka la joogo jasiiradaha Pacific waa wax iska caadi ah dadka kuwa caatada ah ama miisaanka jirkoodu uu dhexdhexaadka yahay waxa ka badan kuwa cayilan dhanka dhaqaalaha iyo dakhliga dadka marka laga soo tago macdanta uu dalkani hodanka ku yahay ee fosforka haddana dadku waxa ay qabtaan oo ay ka shaqeeyaan shaqooyin kala duwan si ay noloshoodii u kabaan waxaa ka mid ah ganacsiga iyo wax soo saarka beeraha sidoo kale waxaa jira in yar oo ku hawlan dhaqashada xoolaha iyo wax soo saarkooda jamhuuriyadda yar ma lahan magaalo madax ama caasimad sababtoo ah dalka oo dhan ayaa ka kooban 5 degmo oo mid kastaba u dhigan mid ka mid ah xaafadaha degmo Muqdisho ku taala 5 degmo ee jasiiradani ka kooban tahay tan ugu badan waxaa ku nool 2381 qof inta kale waxaa ku nool in yar wax kun qof ka badan intaas ayaan ku soo koobinaa muuqaalkeena maanta tan iyo muuqaalka xiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo amaana Allah